marka hore ilaahay baa mahad iska leh ilaaha noo fududeeyay kulankan inaanu isu nimaano intan oo simadii magaaladan Boosaaso joogay intii sali ka dhay runaantiina fakarka iyo intay soo jeediyaan simadu ayaan la qabaa hadalka iyaga dhameeyay runtii waqtiga inuu ku jirno iyo Puntland intay hadda soo dhisnayd waxay ku noqonaysaa madmadow haddii waxyaalahan oo kaleeto ay dhacaan waxaana ka sii liidata haddii wax laga qaban kari waayo waxaan rajaynaynaa ilaahay idankiis insha Allah bismillahi kariim hawshaanu sida ay simadu u sheegeen inay si khayr ku dhamaato darafyada ay khuseeyaan siday Puntland ku soo caalamay jidhay waxay ahayd in wax walba oo jira laga wada hadlo khilaafka hadduu yar yahayna Soomaalidu waxay tiraahdaa waa la baabi'iyaa hadduu badan yahayna waa la yareeyaa runtii annaga kelmadayadu ismadu maraaxil badan bay soo mareen marba heer bay soo mareen ilaa dhisidii Puntland la dhisay hadda ragga halkan fadhiya Beeldaaje Cali waan malaynayaa baa asaasayaashii ka mid ahaa ilaa yomana hada mar walba ay u taagnaayeen wixii wax qabadkeeda wax ka qaadashada iyo dhageysigu waa meeshiisa iyo in la isugu dhaganugulaado laakiin kelmadooda iyo inay wixii markaa munaasiba ka yiraahdaan waa waajib saaran guud ahaan ummadda Soomaaliyeedna oo soo jeedinaya hoggaanka dhaqanku inuu yahay astaanta kaliya ee ummadda Soomaaliyeed muddo badan ay ku soo caanamaysay gaar ahaan goboladan waxay ahaayeen runtii lafdhabar mar walba u taagan wanaaga iyo islaaxinta iyo khayrka waxaan rajaynaynaa insha Allah bismillahi kariim haddana inay kaalintoodii iyo mid ka sii wanaagsan inay qaataan howlahanna waxaan leenahay xaafadaha hadda beeldaajeyaashu sheegeen oo laga qaxayo inaan magaalada qax imaan inaan xaafadaha laga qaxin inaan dadka la barakicin in nabadda iyo xasiloonida lagu dadaalo ciidamadu inay waxay dirayska u siteen dhammaantood wadadkan iyo maslaxadooda iyo amnigooda inay iyagu dhibaato iyo culays ku noqdaan maaha maamulkuna waxa loo dhistay waxa weeye inuu amniga iyo kala damaynta iyo nidaamka dawladnimo ee loo baahan yahay inuu wado waxaan rajaynaynaa insha Allah bismillahi kariim in cid waliba ay qaadato mas'uuliyadeeda xadiiskii nabiga sida uu suldaanku u sheegay kullukum raa'in wa kullukum mas'uulun an ra'iyatihi mas'uuliyadda qof laga reebay ma jiro qof walba mas'uuliyad baa saaran qof kastaana inuu mas'uuliyadiisa ka soo baxo weeye haday tahay saxaafadda haday tahay ilaa madaxweyne ilaa iyo meesha u hooseysa qof laga reebay mas'uuliyadda ma jiro qof walba mas'uuliyadiisa ha qaato insha Allah bismillahi kariim wararka idaacadaha iyo saxaafadaha la isu marinayo aan waxba kordhinayn inay wax sii fogeeyaan maahe iyagana waxaan leeyahay halaga taxadaro waxaan hadal aan macno weyn keenayn oo wax sii furfuraya oo dhibaato sii geynaya oo la isugu jawaabayo macno weyn keenimayo waxa fiican in danta iyo maslaxadda iyo wanaaga iyo sida khayrku ku jiro in laga wada shaqeeyo intaasaan idin soo jeedinaynaa waxaan mar labaad iyo mar saddexaad ba leeyahay nabad Boosaaso nabad weeye Boosaaso waa magaalo amni waa magaalo halbowle u ah Soomaaliya inteeda badan waa magaalo Soomaalida oo dhan u noqotay hooyo oo runtii 91 ilaa iyo muxuu ahay sagaashama inta 90yadii intii ahayd Soomaaliya oo dhan halkan ayay isugu wadatay meeshan ay muxuu ahay hooyo u noqotay cid Soomaaliya oo ka maqnayd ma jirin runtii maantana waxaan rajaynaynaa ilaahay idankii inayn abaalkeedu noqon inay muxuu ahay dhibaato iyo fadqararo ka dhacdo
insha allah bidnillaahi kariim waxaan rajaynaynaa inay arrintan taaganina nabad ku dhammaato maslaxadda iyo khayrka iyo wanaagana laga wada shaqeeyo watacaawanuu cala albiri waataqwa walaa tacaawanuu cala alismi waalcudwaan sala allahu calaa nabiyina maxamedin cala aalihi wasaxbi waslm ilahay waxaan ka baryaynaa amni iyo nabadgelyo ilaahu maslaxada iyo amni baanu kaa barinay ilaahu talada abshirta ana waafaji rabbiyow ilaahu bogayaga burcadiisu mari khalalka iyo tafaraaruqa iyo fitanta iyo sharka ilaahu naga dhex saar ilaahu wixii sharah naga qabo rabbiyow ilaahu wixii maslaxad iyo khayr ummadda u ah adaa garanaya ilaahuna waafaji sala allahu calaa nabiyina maxamedin wacalaa aalihi wasaxbi waslm akhir dacwaana alxamdu lilah